kulankani oo noqonaya kulankii afaraad ee ololaha qabyaaladiidka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa habeenimadii xalay ahaa lagu soo afjaray hoteelka Haas ee magaalada Burco, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay waxgaradka aqoonyahanada iyo waliba qaybo ka mid ah dhalinyarada gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadani, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan: xiribtirka qabyaaladda oo ka kooban dhammaan Soomaalida, taas oo ku boqoobay in ay baahida iyo haqabtirka iyo xumaanta iyo xasadka iyo ceebta halkii naga soo gaarayso inay dawaal u noqdaan. Is-xaanshuhu ma aha ka ku salaysan qabyaaladda. Ummaddu hadday wax isu sheegto way maqashaa, way isfahantaa. Ilaa iyo inta laga hadlayay qabyaaladda iyo xumaanteeda iyo qarannimada iyo dowladnimada sida aanay meel la isaga soo gelaynin, haddii aynu laba dhagoodo inoo fura leenahay waynu maqli lahayn. Ganacsiga qabyaaladdu waxa yeesho waxaa ka weyn mararka qaar bulshada waxa yeesho ma aad uga durugsan. waxaa laga dhaxlaa oo keena waxa weyaan qabyaaladda waa fakhri, waxa weyaan cadaawad iyo colaan joogta maangaarnimo ku dhacda dhalinyarta ama daayarta la rabay inay bulsho hogaamiyaan. waxaan qabyaaladda aynu iminka ugu magac darnay ama qaraabakiilku doonaba ha ahaadee meelaha kan ayuu ka soo tafiirmaa oo ka soo tafaa, hawa ku larnaato si uu nolosho, hawa ku larnaato si u dhumiciyey heesta ereyadeeda. waxaa la saaxiibkay Fuad waa beri ku sharfan oo maamulaya oo hogaaminaya kabcaha soo daa ilaa aan dadaalka maalkayga iyo waqtigayga iyo aqoontayda muwaqashanaya cid kaa yeelanay Soomaali. gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray la taliyaha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee dhanka arrimaha bulshada. aad iyo aad baan u mahadsantahay barnaamijkan baa la wadaa, waanu taageersanahay xukuumad ahaan, waanu garab taagannahay madaxweynuhuna Mudane Cabdi intuu talada dalka qabtay markii runta ka hadlo qabyaaladda hoos ku dhacday.